Just then, the telephone rang. It was my Auntie Lucy. "I've just arrived by train," she said. "I'm coming to see you, but I'm still having breakfast." I said, "What are you doing?" She asked, "I'm having breakfast," I repeated. "Dear me," she said, "do you always get up so late? It is 1 o'clock. Kusoo dhawaada buuggeena New Concept English Book 2, cashirkii labaad, Breakfast or Lunch, quraac ama qado. Waxay ahayd Sunday, maalin ahad ah. I aniga never marne get up ma soo kaco aali aroortii hore on Sundays ahadihii. I sometimes mararka qaarkiis stay waxaan joogaa in bed sariirta until lunch time illaa laga gaaro xilliga qadada. Last Sunday ahadii la soo dhaafay, I got up waxaan soo gacay very late xilli dambe. I looked waxaan fiiriyey out banaanka of the window ee daaqadda. It was waxay ahayd dark mugdi outside banaanka. What a day, alwaa maxay maanta? I thought waxaan u fikiray mis waxaan u maleeyey it is raining again inoo mar kale roob da'aya. Just then isla markiiba the telefoonka ring ayaa soo dhacay. It was waxay ahayd my Auntie Lucy, eedaday Auntie Lucy ayaa ahayd. I've just arrived, hadda ayaan ku imid. By train ayaan ku imid. She said, ayaa I tiray. I'm coming, waxaan u imid to see you inaan ku arko. But lakin, I'm still really having breakfast, waa quraacanayaa. I said, ayaan ku dhahay. What are you doing, maxaa samaynaysaa? She asked, ayaa I weydiisay. I'm having breakfast, waan quraacanayaa. I repeated ayaan u jawaabay. Dear me, qaaligeyo, she said, ayay I tiray. Do you always mar walba get up? Maxaa soo kacdaa? So late xilli dambe. It is 1 o'clock, waa halkii saacee.